السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته الكنوا الدنيا تونفوات كلا سعطان وراركي ودن بي عالم كي يصومالي دا وما النمار 4 تاريخ دون اكوبيا انتا كودا بيشا ساقالا دا سبتمبر سنة كنا وياه لبادا كن كو ايا لباتن هل كا هجري قنا وياه يكون افر بغلا فرطان يصدح بيشا كو بعد محرم لباتن يا افر تادا قضب دا ان هل كان يدين كسو قد بين دونو وحي نقون دونان كوال حريرات ديگان دا سومالي دا جار هان ديگان iya xaaladii ugu dambeeyay ee wararka la xiriira dagaaladii maalmihii la soo dhaafay ka dhacay xaaladda ay dadka deegaanadaasi ku sugan yihiin dawladda federaalku arrintan ka hadashay iyo waliba sidoo kale warar xogog ah oo aan helayno oo sheegaya in wada hadallo wasaaradda nabadda ee dawladda federaalka waddanka Ethiopia waday jiraan qodobadaas iyo kuwa kale ayaan halkan ku lafaguri doonaa daqadaha soo socda meel walba joogtaan muqaalkan asxaabtiina la sii wadaaga ku soo biira jeneralka oo subscribe noo saara sidoo kale tan barta Facebook la soo follow gareeya oo qayb ka noqda saaxiibada tirada badan ee uga mahadcelinayno ee qaybta ka saaxiibay idinkuna waad ku mahadsantiin in aad nala joogtaan dagaalada ka socda garbaciisa waxay ahaayeen maalmihii la soo dhaafay kuwo degana xaaladeedu marka laga reebo marka laga soo bilaabaan idhaahde maalintii sabtida ay wixii ka dambeeyay wax dagaalii kama aysan dhicin deegaanka garbaciisa iyo agagaarkeeda waxaa la isku hayaa deganada Adito Candufo iyo Garbaciise oo ka wada tirsan gobolka City kuna yaala xadka ay wadaagaan ismaamulada Canfarta iyo Soomaalida halkaasii waxaa maalmihii ka horreeyay ka dhacay dagaal culus oo u dhaxeeyay ciidamada dawlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa Canfarta kuwaasii oo dagaalkaasi ay dhinacyadu is weydaarsadeen hubka noocyadiisa kala duwan sida ay wararku sheegayaan gura kala duwan ayaa dhinacyadu kala sheegteen inkasta oo ciidamada deegaanka Soomaalida ay wararku sheegayaan in gura waaweyn oo la taaban karo ay gaareen marka la fiiriyo deegaanada ay ka saareen ciidamada deegaanka Canfarta ee halkaasii ku soo duulay kolkii hore tan dadka shacabka halkaasii waxyeeleeyay dadkii shacabka ee deegaanadaasi ka soo barakacay waxay ku sugan yihiin deegaano kale oo agagaarkaasi ka dhow gobolka City ka tirsan dadka shacabka ah ee gobolka City iyana waxay sheegeen inay dadkaasi baahiyo kala duwan ay dadkaasi xilligan wajahayaan oo xaaladoodu aysan wanaagsanayn marka la fiiriyo barakaca iyo dhibaatada xilligan oo kulayl badan uu jiro ku dhacday dawladda deegaanka Soomaalida mas'uuliyiin ka tirsan ayaa xariyahaasi ku booqday waxayna sheegeen in dadka raashin iyo xaaba kala duwan la gaarsiin doono dadka shacabka ee halkaasii ku soo barakacayna waxay sheegayaan in dhibaatooyin kala duwan ay halkaasii ka soo gaareen dadkoodii oo waalidiin hooyooyin caruur iyo wax walba laha aabayaal ayaa lagu harxasuuqay iyagoo fiirinaya waana mid ka mid ah caqabadaha iyo walwalka ugu weyn ee dadkaasi dareemayaan ma aha markii ugu horreysay waa marar kala duwan ayay arrintani soo noqnoqotay deegaankan oo markii hore ta maamulkii ka horreeyay maamulka hadda jira uu si juujuub ah halkaas ku usgeeyay ayuu maamulkani mar kale dib u soo celiyay sidoo kale to dagaalada halkaas ka socda labadii maalmood ee la soo dhaafay waa ay degeen waxaan arrintaasi keentay baaqyo dhinaca dawladda ka soo baxay iyada oo maalmihii la soo dhaafay aynan wax habadi dhicin haba yaraatee marka la fiiriyo dagaaladii maalmihii u horreeyay halkaas ka dhacay maamulka deegaanka Canfarta ayaa la sheegay inuu dhinaca dawladda federaalka u qararay oo ay u sheegeen in ay ku soo duuleen ciidamo kala duwan oo iskaashanaya waxna laga qabto waxa ayna sheegayaan maamulka deegaanka Canfarta in la soo kala dhaxgalo oo deegaanadaasi ay ka baxayaan kuna wareejinayaan Soomaalida balse la soo kala dhaxgalo oo dagaalka la joojiyo maadaama oo maalmihii la soo dhaafay ay culaysyo kala duwan arintaasi ay iyaga ku keentay waxa dadka qaarkood leeyihiin jabkii soo gaaray dirtii ayay hadalladaasi ka soo yeersinaya laakiin lama ogo sababta hadalkaasi ka keentay iyo waxyaabaha ay dareemayaan arintaasi la xiriira midna lama garan karo marka la fiiriyo in ay xilligan wasaaradda nabadda dawladda federaalka ku baaqayso xabad joojin iyo in gabi ahaanba dagaalkaasi la joojiyo wada hadal lagu dhameeyo xaaladaha halkaasii ka taagan dadka ka barakacay halkaasina lagu soo celiyo dawladda federaalka maalmihii hore dadka shacabka deegaanada garbaciisa barakacayeen kama aysan hadlaynin waxayna dad badani u arkaan in ay tani tahay mid xadgudubka bulshada Soomaaliyeed iyo dadka shacabka ee la xasuuqay ee halkaasii laga soo daadgureeyay amaba ka soo cararay qaar ka mid ah warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in ciidamada military ay ku wargeliyeen in halkan ay isaga tagaan ama Canfar ku biiraan hadii kale tan la xasuuqi doono waxbana uusan isagu u qaban karin waana mid dhacday hadda oo ciidamada military oo indhahoodu shan yihiin ayaa dadka shacabka ah ee maxasta ah ay waxba galabsanin deegaanadoodii lagu xasuuqay dawladda federaalka ee waddanka Ethiopia waxay wadaa dadaallo xoogan oo arrimahaasi wax laga qabanayo sida ay wararku ugu soo gaarayaan
xogaha soo aan helay ayaa waxay sheegayaan in toddobaadyada soo socda la filayo in magaalada Naasireed ee xarunta wadanka ay raadi xarunta dowlad deegaanka oromada la doonayo inuu ka dhaco kulan kaasi oo labada maamul iyo dowladda federaalka u dhaxayn doona si xal waara looga gaaro arinta garba ciise iyo deegaanada kale ee cadhiiti aan dhuufta oo muddooyinka u dambeeyayba uu soo laalaabanayay dhibaatadoodu dadka deegaanadaasina ay dhibaatooyin kala duwan la kulmayeen. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ciidamo kala duwan halkaasi geeyay, inkastoo ay jiraan dadka siyaasad ahaan maamulka dhaliila oo sheegaya in maamulku sidii la rabay arrintan aynan uga qayb qaadanin. Haddana waxyaabaha ka keenay canfarta in ay dowladda federaalka ku cararaan ogolaadaanna wada hadallo waxaa la aaminsan yahay inay yihiin culays iyo ciidan iyo awood ay dareemeen oo ciidamada gaarka ee deegaanka Soomaalidu ay maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka geeyeen. Dadka bulshada ee Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ayaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn uga falceliyay arrinta garba ciise iyo deegaanada kaleeto, iyada oo taas laga jawaabayo toddobaadyadii horeeto waxaa ka dhacay gobollada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo gumaadkii ay maleeshiyaadka canfarta u geysteen dadka shacabka ee deegaanadaasi deggan. Maanta dibadbaxyo aad u waaweyn ayaa ka dhacay gobolka City, gaar ahaan magaalada madaxdiisa Shiniile iyo deegaano kale oo halkaasi oo madaxda maamulkaasi gobolkaasi iyo waliba sidoo kale bulshada qaybeeda kala duwani ay ka soo qayb galeen, taasi oo la doonayay in loogu sheego dowladda federaalka fariin la xiriirta xasuuqa iyo dhibaatada iyo tacadiyada loo geysanayo dadka deegaanadaasi deggan ee maxasteen waxba galabsanin, sidoo kaletana inayna deegaanadoodu marnaba ka maarmin deegaankana ka mid yihiin ay ku muujinayeen. Waxaa kaleeto oo la sheegay in lagu muujinayay dibadbaxan taageero loo muujinayay ciidamada gaarka ee deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo guulo la taaban karo maalmihii lasoo dhaafay dagaaladii halkaasi ka dhacay ka soo hoyay. Dadka shacabka ayaa waxay ku doodayeen amaba ay ku dhawaaqayeen in aysan iibahayn deegaanadaasi, aynana marna aqbali karin in dadkooda lagu dhibaateeyo deegaanadoodii iyagoo degan, waxayna sheegeen deegaanadaasi inay yihiin kuwa ka tirsan gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ilaa iyo haddana ay yihiin aynana ahaan doonaan oo aysan marna aqbali karin in cid kaleto deegaanadaasi la hoos geeyo. Dhibaatada ugu badan ayaa waxa ay tahay xilligan in aysan dowladdii federaalka ahayn dowlad adag oo dadka kale dhexgeli karta, nin walbana inuu isku tashi isaga gooni u sameeyaa ay tahay, maadaama oo culaysyo kala duwan ay dowladdii iyaduba haysato tii taageerada ka dalabtay ciidamada gaarka ee deegaanada qaarkoodna iyaduba ahayd. Taasi waxay muujinaysaa dhibaatooyinka iyo weliba culaysyadu inay sii kordhi karaan, waana mid looga baahan yahay dowlad deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiintiisu inay u toogayaan waxyaabahaasi sidii loogu hortagi lahaa si aynana soo noqnoqonin dadka shacabka ee deegaanadaasi ku noola loo difaaci lahaa, maadaama ay goobahaasi xuduudo ku yaallaana la geeyo ciidamada deegaanka ee gaarka si ay dadka shacabka u ilaaliyaan xuduudda deegaankana u ilaaliyaan shacabkii ay u dhaarteen ee canshuurtooda mushaarka lagu siiyo ciidamada deegaankuna ay u ilaaliyaan deegaanadaasina ay u noqdaan kuwo nabad oo xitaa dowlad deegaanka waxaa ka baabi'i lahayd walwalka iyo walaaca dadkaasi mar walba ka haysta iyo arrimahan soo laalaabtay mar walba iyaga laftooda lagu dhaliilayo tan iyo maamuladii hore lagu dhaliili jiray iyo dhaqaale deegaanadaasi ka soo geli lahaa oo dee dadka sheeganaya ay yihiin maamul kaleeto oo wax ay ku arkeen ay tahay uun wax ay muhiimad gooni ah oo iyaga uga muuqata halkaasi, maadaama oo ay mar walba yihiin kuwo ku dagaalamaya dadkana ku dhibaataynaya dadkii deegaanka lahaana doonaya inay ka xasuuqaan. Waxay horey u sheegeen xogaga canfartu in ay soo weerareen ciidamo ka baxsan kuwa deegaanka oo meelo kale laga keenay, taasi oo xitaa warbixin ama warsaxaafadeed ay ugu gafeen oo jinda ayana soo weeraray ku leeyihiin warbaahinta Itoobiya qaar ka daabacday, gaar ahaan faana codsi ay dowladda deegaanka Soomaalida u dirtay oo ahayd inay raaligelin ka bixiyaan qoraalkaasna weli kama aysan soo bixinin. Laakiin hadalla gaf aha oo aan u qalmin dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeed iyo wixii halkaasi ka dhacay, midna ayaa halkaasi ka dhacay midna ogaada oo inta badan warbaahinta Ethiopia waxa ay ka hadashaa waliba luqadda amhaariga wax ku qortahay dadka Soomaalida dhibaatadooda unbay ka hadashaa iyo waliba dhibka iyagu geysanayaan amaba waxaasay geysanayaan ama waa dad xun ama waa dad noocana ee kama hadlaan marnaba dadka Soomaalidii waa dad wanaagsan. Maalinta dhulka dagaalku dhacay oo dhowr maalmood laysay warsaxaafadeedkii ay isxajin waayeen ay soo saareen canfartu warbaahintooda ku
كدابعان يو وليب الدقان كاني يو داد كاني يو شعب كاني يو عدمدي الدقان كان اوغو قفايا تاسينا وامد لو باهان يهي إن ورباهين تا محالي قدها ودن كإثوبيا أما همدح بناناتو أما أفدول دهاكو هادشو عد كستا او دولة الدقان كسيقوني وحقشاكتا إن أي كتحدران أو أي لسعودان أو لوسما يو ضد لسعود الرغاقية دا ورباهين داسي مركي أي سميانا شرعية دا اللي تكسده يا محكمة داها دلالكا دلك إثيوبيا وإنت بدن ديغانا دا أي دادك سومالي دي كنو ليهن مركي لغا ريبو ميلها جمهورية دا وكالاتو لغا ريبو سيد وكالاتو سومالي لان وكالاتو جبوتي وكالاتو ودول ديغان سومالي دا ورباهين تا قده إثيوبيا كسو بحدا waxaa wanaagsan wanaaga ma sheegana waxa baan xulxun deegaanka ay farbaaran u raadiyeen waxa sidaas la mid ah in NFD ama gobolka waqooyi bari ee Soomaalida wadanka Kenya sidaas la mid ah warbaahinta Kenya marna kama qorto wanaaga ee mar walba waxyaabaha kali ay soo qaataan wuxuu yahay waxyaabaha markaas deegaanka sumcad dilka ku aha oo kooxaha argagixisada oo dib soo weeraray iyo waxaaba la mid ah iyo waxaabaan adigu wanaagsanayn markay arkaan war weyn oo lagu sumcadili karo deegaanka waa ay sameeyaan laakiin wararka waaweyn ee horumarka deegaanka iyo guulaha deegaanka ma soo gudbiyaan taasna waa mid loo baahan yahay maamuladaasi in ay ka taxadaraan oo dawladaha iyo warbaahinadaasi ay kala hadlaan wakiilada u joogay wararkaasi u gudbinayaana ay sharciga la tiigsadaan si ayna mar dambe arrimahaas u dhicin loogana badbaado gabi ahaan tan iyo kulanti dambe waa baahda dunida 24 idin la sidaasiyo nabadgelyo.